ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa ay soo caga dhigatay magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha. Waxaa hadda soo baxay wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ra'iisul wasaarihii diyaaradda waa uu ka soo degay. waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. waxaa la socda xubno ka mid ah golaha wasiirada Itoobiya iyo saraakiil ciidan iyo wafuud kale. sida aad arkaysaan daawadayaal, waxaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay u dhaqaaqeen dhanka goobta ay suran yihiin labada calan ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu ku qaadan doono salaanta calanka labada dal oo ay diyaar u yihiin ciidamada baambeyda ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in ay astaanta u garaacaan. sida aad maqlayseen daawadayaal dhegeystayaal, waxaa la garaacay astaanta labada dal iyadoo astaanta ugu horeysay ay ahayd astaanta dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay oo wafdiga ka socdaayay ay ka soo degeen garoonka aadan cadde ee wasaaraha Itoobiya uu hogaaminayo. iyadoo astaanta labaadna ay ahayd astaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. waxaa hadda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay dhamaysanayaan salaantoodii, iyaga oo kadibna rooga casaanka ah soo dulmari doona si ay u salaamaan madaxda kale ee garoonka ku sugan ee diyaar u ah inay soo dhaweeyaan wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya. madaxda la baray ee u salaamay waxaa ugu horeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, waxaa ku xigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duq magaalada Muqdisho, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. dhammaantood waa uu wada gacan qaaday oo hadda ayuu hormarayaa. waxaa kaloo goobta ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyagu u taagan goobta. waxaa la socda ra'iisul wasaaraha Itoobiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaas iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. dabcan weli waxa ay ku jiraan leenkii. waxaa hadda ay sii hormarayaan halka ay ku sugan yihiin dadka kale ee soo dhaweynta ka qayb qaadanaya. waxaa kaloo goobta ku sugan dhalinyaro ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka oo iyaguna soo dhaweynta qayb ka ah, kuwaas oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hadda dabcan ka qaadanayo salaan oo uu hormarayo.